aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbaraf oo talaadadii uu ku dhacay weerar lagu riiqmay oo ay ku baabi'een ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM isla markaana ka soo jeeda dalka Burundi, ayaa waxaa iminka la sheegayaa in ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa xooga dalka oo isaga baxay halkaasi shalay ay iminka ku hareeraysan yihiin deegaanka oo ay doonayaan in mar kale howlgal ay ku galaan, iyadoo ay doonayaan in saldhiggii laga qabsaday ay dib ula wareegaan. Ciidamadan ATMIS iyo kuwa xooga dalka ayaa aad isu qalabeeyey, isla markaana waxay u muuqdaan inay feejigan yihiin. Warar ayaa sheegaya in ciidamada hubanta ah ay isku dayi doonaan inay dib ula wareegaan saldhiggii lagu soo weeraray, isla markaana waxa ay dejiyeen kaarto ay halkaasi ku geli karaan. Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba saldhigga burburiyey, dadkii deegaankana qaarkood waa ay bililiqaysteen, iyadoo halkaasi Al-Shabaab ay soo bandhigeen ciidamadii ay dileen. Xogo soo baxaya ayaa muujinaya in ugu yaraan 400 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka, waxaana jiray 3 gaari oo qaarkood ah kuwa xamuulka oo qarxyo ay ku soo rareen oo ay ku qarxiyeen agagaarka saldhiggii ay weerareen, taasi oo keentay in ciidamada ay kala firxadaan. Sarkaal u hadlay dowladda Burundi ayaa waxaa v o e da uu sheegay in askarta ATMIS ay hayeen xog sirdoon oo sheegaysa in Al-Shabaab ay isku urursanayeen tuulo u dhow Ceelbaraf 48 saac ka hor ay weerarka ka warqabeen, laakiin sida xaalka ay noqotay markii weerarka uu dhacay ay isbeddeshay wax walba, isla markaana ay ciidamadu aad uga argagaxeen weerarka iyo xajmigiisa, maadaama gawaari 3 ah oo qaarkood nooca xamuulka qaada ah loo adeegsaday qaraxyada. Mid ka mid ah gawaaridan ayaa la sheegay inta uusan qarxin in uu god ku dhacay. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono, iyadoona dadka deegaanka ay iminka cabsi aad u xoogan dareemayaan.